بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن إذا لهانتي بدا وضي الكسو دواد هورر كان إذا كاينو دانكاية إثيوبيا دقال دي كسو دي قبل كسيتي ودي حيي دولة ديغان كسو مالي دا إيا سيدو كلا ديغان كعانفرتا إيا لشيغين هالكو دي كسي سعودان إيا دو إلا إيا الشلي إذا مدا عانفرتا لشيغين عشر لما إلا وانا اللور ديغي وغو دنبين حالي إيا لقبي قاري هوب إيا ساند عيدا نوو دي دانكاية عانفرتا وحينا موچن sida loo hareereeyay maleeshiyaadka caanfarta ee sida gardarada ugu soo duulay dawladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City ciidamada Eritrea marka la loogu baaqay inay isaga baxaan gobolka Tigreega xilli dawladda dhexe ee dalka Ethiopia ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ay goor dhaweeyta shaacisay in gabi ahaanba ciidamada Eritrea ay ka baxeen gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia wararka kale dhanka iyo xuduudaha aan idinka haynana waxaa la sheegay in dagaal khadaadatan iyo maanta barqanimadii oo ka socdo deegaanka Alfashaqa kaasi oo u dhaxay ciidamada Suudaan iyo sidoo kale militaryga dalka Ethiopia intaas waa qodobadan idin hayna ku ugu door karoon haatan ku soo dhawaaday isagii oo faahfaahsan aan ku horeyna dhanka iyo dawladda deegaanka Soomaalida ee dagaaladii ka socday gobolka Galbeedka City ayaa waxa la sheegay in halkoodii ay ka sii socdaan kuwaasi oo u dhaxayay maleeshiyaadka dawladda deegaanka Caanfarta iyo dadka deegaankaasi ku nool halmihii la soo dhaafay weerarro isdaba jooga ay caanfartu ku soo qaadayeen deegaanadaasi iyadoo aan la sheegay in ilaa iyo haatan gurmad naf leh oo la taaban karo uusan dawladda deegaanka Soomaalida ka gaadhin gobolkaasi City haddana ciidanka liyu booliiska ee tirada yar ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay wacdaro ka muujiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee maalinimadii shalay ilaa iyo maanta iyo xalayba ka dhacay deegaanadaasi ciidamada liyu booliiska iyo sidoo kale dadka deegaanka oo istaageeraya ayaa la sheegay in dagaal culus oo ay shalay ku qaadeen maleeshiyaadka caanfarta ee sidoo gardarada u soo galay gobolkaasi City ay dhibaato xoogan ku gaarsiiyeen oo ugu yaraan 9 maxaabiis ayay dagaaladii shalay ku qabteen ciidamada liyu booliiska iyo sidoo kale dadka deegaanku waxayna dileen tiro intaasi ka badan iyaga oo goobtiina ka qabsaday maleeshiyaadka caanfarta dhanka kalena xalay weerar dhabagala oo ay ciidamada liyu booliiska iyo dadka deegaanku si wada jira u qaadeen ayaa la sheegay inay ku gubeen mid ka mid a gawaarida dagaalka oo dhanka iyo dawladda deegaanka caanfarta ka yimid kaasi oo hub iyo gurmadba u siday maleeshiyaadka caanfarta ee ku sugan galbeedka gobolkaasi City xalay habeennimo oo ku beegan wax yar ka hor salaadii subax ayay shacabka ciidanka Soomaalidu waxay gubeen gaari caanfartu leedahay oo marayay cadayto iyo inta u dhaxaysa candhuufto gaarigani waxaa saaraa hub iyo saanad ciidan oo aad u badan waxaana loo waday ciidanka caanfarta ee dagaalka kaga jira aagaha garbaciise 4 qof oo mid ay dumar tahay ayaa gaarigani saaraa wayna ku wada dhinteen kadib markii hubkii iyo rasaastii gaariga saarayd ay isla qaraxday iyadoo la sheegay in dab ka dhashay rasaastii ay ciidanka liyu booliiska Soomaalidu ku ridayeen gaari dagaaladani kasoo noqnoqday gobolkaasi City galbeedkiisa ayaa la sheegay inay in muddo soo jiitamayeen iyadoo dawladda deegaanka Soomaaliduna aysan ilaa iyo haatan gurmadkii looga baahnaa geynin halkaasi iyadoo la aaminsan yahay in madaxweyne Mustafa uu ka warwareegayo in Addis Ababa ay isku dhacaan hadiiba uu heliyo gobolka City oo la sheegay in tacadiyo baahsan ay ku hayaan maleeshiyaadka caanfarta ciidanka dawladda deegaanka caanfarta iyo dawladda deegaanka caanfarta oo wada socda dhanka iyo gudaha Ethiopiana ciidamada Eritrea ayaa mar labaad loogu baaqay inay ka baxaan gobolka Tigreega wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah Haji Saban ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah lana xaqiijin karo ciidamada Eritrea looga saaro gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia wasiirada dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka oo jimcihii kulan sanadeedkoodii uu ka dhacay magaalada Berlin ayaa soo saaray bayaan ay ku soo beegeen kadib markii oo dhawaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed shaaciyay inuu la hadlay madaxweynaha Eritrea Siyaasa Fawarqi oo ka ogolaaday in ciidamada Eritrea uu kala baxo gobolkaasi Tigreega wadahadaladeenni aan 26kii Maaj 2021 yeelanay madaxweynaha Siyaasa Fawarqi intii aanu booqashada ku joognay Asmara dowladda Eritrea waxay ogolaatay in ciidamadeeda ay kala baxdo xadka Ethiopia ayuu Abiy ku yiri qoraal lagu daabacay barta uu Twitterka leeyahay
wasiirada G7 ayaa ku booriyay dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan xakameyn buuxda, hubiyaan ilaalinta dadka rayidka ah, inay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sharciyada caalamiga. Wasiirada dalalka Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan iyo sidoo kale Mareykanka iyo wakiilada sare ee midowga Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha iyo in la sameeyo hannaan siyaasadeed oo cad oo loo dhan yahay, kaasi oo ay aqbalsan yihiin dhammaan Itoobiyaanka oo ay ku jiraan kuwa gobolka Tigreega. Hannaankani waa inuu horseedaa doorasho lagu kalsoonaan karo iyo dib u heshiisiin qaran oo ballaadhan, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirada dalalka G7. Wasiiradu waxay kaloo walaac qoto dheer ka muujiyeen warbixinadii dhowaan soo baxay, kuwaasi oo sheegayay xadgudubyo iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha iyo ku tumashada sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee gobolka Tigreega. Abiy ayaa bishii Noveembar guluf dagaal ku qaaday gobolka Tigreega kadib markii uu sheegay in ciidamada jabhada TPLF ee maamulayay gobolkaasi Tigreega ay weerareen fariisimadii ciidamada dowladda federaalka. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilooyin ah beeninayay in ciidamo Eritreana ay galeen gobolka Tigreega, taasi oo ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin, shaqaalaha gargaarka, dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha milatariga Itoobiya. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan qof, iyadoo kumanaan kalena ku barakaceen. Boqolaal kun oo kale ayaana lagu qasbay inay u qaxaan dalalka dariska sida Suudaan. Gobolka oo ay ku nool yihiin dad ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa uu wajahaya gabaabsi dhanka cunnada, biyaha iyo daawada, sida ay qaramada midoobay sheegtay. Dhanka kalena, war qoraal ah oo goor dhaweynta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba ka baxeen gobolka Tigreega, isla markaasina milatariga Ethiopia ay la wareegeen goobihii ay ka baxeen. Lama xaqiijin karo hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, balse waxaa la aaminsan yahay in cadaadiska beesha caalamka ku sii siyaadaya Addis Ababa ugu qasbay in warqadani ay soo baxdo, iyadoo la og yahay in muddo intaasi la eeg ku bixi karin ciidamada Eritrea, waasi oo tir ahaan ka badan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega. Haddii aynu wareegno dhanka iyo xuduudda Suudaan, waxaa la sheegay in dagaal xoogan uu haatan ku dhex marayo ciidamada Suudaan iyo milatariga Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyada Amhaara, xuduudda kala qaybisa labadaasi wadan. Dagaalka ayaa barqinimadii maanta ka bilowday bariga deegaanka Alfashaqa. Warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in dagaal aad u xoogan uu dhacay maanta, sida aan ka soo xiganay Suudaan Tribune. Indhowaalaba dagaalo goos-goosa ayaa xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ku dhex marayay ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyadoo la sheegay in khasaare la xaadle ay labada dhinac kala gaadheen. Laakiin Khartuum iyo Addis Ababa si caadi ah dagaal weji ka weji ah uma aysan gelin. Dagaaladan goos-gooska ah ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen kadib muran hareeyay xuduudda kala qaybisa labadaasi wadan, iyadoo la sheegay in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhul beeraha ku habboon oo awal hore ay deganaayeen dadka ka soo jeeda dhanka Itoobiya ee Amhaarada. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa wararkeenii dhanka Itoobiya. Ku mahadsanidiin la socodkiina.